maanta oo ay bishu tahay 16kii November oo aynu joogno goobta daalo inagoo ah Habar Yunis Bari ee run ahaantii halkan waxaynu u joognaa oo isugu nimi dalka doorasho ka dhacday 13kii November ee runtii sharci baa jiray aynu heshiis ku ahayn waxaynu halkan u joognaa inagu sharciga wixii ka baxsan inaynaan marnaba aqbali doonin ciddii ka hortimaadana aynu mar walba si xaq jir uga soo horjeesan doono insha Allah ta'ala komishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu uga digaynaa inay u hoggaansamaan sharciyo shaan ku saleysan shaan laagdigo sharciyad ku saleysan inay u hoggaansamaan baan uga digaynaa waxaanu leenahay komishan u hoggaansama tii aad u dhaarateen ee sharciga ahayd ee la idin doortay ee dalka ku hoggaaminayseen wixii sharci darro ah waxaanu u sheegaynaa inaanan qaadan doonin hadaanu nahay beesha Habar Yunis Bari najiidadii sharci ku soo baxda ee sharciga uu aqbalayna laakiin san najiido sharci darro ku saleysan najiido cabsi gelin iyo shaan ku saleysan najiido sagal jad ku saleysan midna ma aqbali doono een sanaduuqda voucherka ee suuqa laga gurtay ee la doonayo in lagu hoggaamiyo dalka taama yeelino waxaanu leenahay commissionka een ha u hoggaansamina shaanida ee u hoggaansama een sharciyadii la idin ku dhaariyay commission uu dhaartay dib ugu noqdo commission uu heere mustaqbalkii dambe gacantiinu maanta ku jiraa mustaqbalkuna haddii aad ka duminaysaan dalkana waa qodob haddii laakiin dhalinyaro ahaan iyo dal ahaan iyo rajo ahaan aan dabacsanahay inaan rajo dambe dabacsanahay dibal soo qodobnay hadaan noo dhalinyarada beesha Habar Yunis ema Habar Yunis Bari ee jirta goobtan daalo waxaan naga go'aanaa oo naga go'an inaan mar rabaan aan qaadin oo aan u hoggaansamin natiijo go'an iyo maxay ku dhawaaqaysid natiijo oo ku timi been iyo voucher sadaduq la booya ee dareenkayaga waxaan u leenahay hadii aanu nahay beesha Habar Yunis Bari ma aqbali doono ee doorasho aan si sax ahayn ee dalkan uga dhacda iyo natiijo ee been abuura oo komishanku ay yeeriyaan ma aqbali doono haddii ay isla dhacdo inay komishanka qaranka Soomaaliland yeeriyaan natiijo aan sax ahayn oo been abuura waxaanu ka taaganahay inaanu go'aan adag ka istaagno nala kumana xukumi doono cod aan sax ahayn